माता आवे माता अरुरियो एरोल दकू वगा औदाने निन्नान आईने इने ओ अरदीना अलैसे यो أنا داود يال أولي حاد داود نيسان برهام شدا أن كو تلقى اللي عاصمات كتر حانها هاي وهاد لي ني رمضان كي يا حنو نضا انت بدن بشدا كل عاحر وشدا كل حاية وحامرتي وقام ما ذكر دكتور محمد عبد الكريم كارية او اه دكتور كقلمة قود اسبتال كدرجات اسبشاليست هوسبتال مقالة مقدشو دكتور كمركا كصوت تقنو قانت تركاس وكشي كيني waxaan isku dayaynaa barnaamij dhan kala duwan faa'iideysano waxyaabaha sida kumanka ah caafimaad ahaan iyo ramadaanka doctor in waxaan rabaa inuu ku diiso arrin kale oo ka baxsan mowduuca si guud ahaaneed maadaama aan 12 saacadood iyo wax la jiray aan soo maayno jirkeena maxaa ku dhacay faa'iido u tahay faa'iido darro haqiiqatan haqiiqatan soonka markii dhaqaatiir badan iyo research badan adduunka la sameeyay sida caadiga waxaa la qiyaasaa waa la fiiriyaa jirka waxaa anaga inta badan cunno cuntada inta badan ayadaaba ahba markii dhaqaatiirta farayaan la dhahay saliidda iska dhaaf sokorta iska dhaaf cusbada dhaaf waxaas oo dhan waa cunto wax ku jira waay waxa keligood meel yaala maaha oo adigoo sooneyn dadka badankood waxa dhaca gaas oo qabaa qofka sidaas dhaaf bisbaaska dhaaf intaan dhaaf waxaas oo dhan waa cunto qofkii laga xarimaayo oo asigoo afka u furanta waana dadka keenayo xarimaayana waa dad dhaqaatiir oo lahay inay joojiyaan marka waxaa muuqata in ramadaanka markii loo fiiriyo boqolkiiba dadka inta badan faa'iido badan ay ku qabaan oo ah badanaa maadaama ee dadkeena aysan lahayn diet aysan sanadkii wax xadidaya ama xilliyada ee cuntada ay qaataan aysan jirin cuntadan maxay ka kooban tahay maxaa borotiin u badan maxaa libid ama wax oo mataqaana dareero oo subag u badan oo loo baahnayn maxaa waxaan xiirta iyo aadka loo cuno culturekeena ka tirsan tahay aana loo baahnayn u badan maxaa borotiin oo jirka anfaca oo ma aragta qaadan karno dalaga dalkeena kasoo ga-a haddii mar hore la kala saari lahaa waxaas ama guideline u ballaaran u hagaya food ministry uu jiri kari lahayd ama mujtamic naftigooda baraarug badan uu jiro ee aad u kala fahmi karaan cuntada iyo ama waxay waxa soo noqonaya iyadoo dhakhtar aysan qofku tagin dietkiisa uu samaysan karo waxaa horta hore ahaan lahayd wax fiican maadaama uusan jirin marka waxaa u muuqataa bisha ramadaan in ay tahay fursad ummada dhan soo martay dad badan oo xanuunadooda maaragtay la bixin kari waayena la arko oo sokorta iyo dhiigkarka iyo ka mid tahay in qofku marku uu ramadaanka uu soomo 12 saac xiriiran uu soomo bilaabii iyo ahaado xoogaa yar annaga biyaha iyaan isdhaxnaa laakiin sidii loo cabay oo markii la afuro ayada nasurkeeda biyo badan iyo timir u qofka uu hore jirkiisa kaela oo waxa ay tahay xayawiga uu qofka bilaadanka uu ku nool yahay oo markii la qiyaasa timirtaas keliya inta fitaminada iyo ku jira oo aanan haddana qofkana uu sokor waxyaalan aysan ku kicinayn iyo balaas maaragta biyahaas uu qofka cabayo oo combinationka ugu horeeyo labada aswadeyn oo diinta ay leedahay isku darsada intaas keliyaaba waxa ay tahayba inta ahaa nafaqo isku dheela tiran way laakiin doctor dadku waxay isweydiiyaan sokorta wax kasta macaan la cuno waa kiciya sax timirtu waa macaanta aad u weyn sokorta ma kaas horta hore waa ilaahay waxa horta soo sokorta badanaa markii annaga la fiiriyo timirta loo fiiriyo qofka ayada wax macaan waa sokortana wax macaan kasta wax yar tahay hadda way kicinaysaa laakiin effecti ay ku leedahay jirka oo ayada waxa waaye energy isla markii noqonaysa energy sida glucose caadiga energy u tahay laakiin midaan malahan kicitaan malahan ayadiyaasa haddana markii ay qofka biyo iyo sidii loogu talagalay balance u qaato haddana wax laga cunaayo fiiri timirta qofka jawaan timir uu cunaa ma maqlaysid mogta saddex xabo shan xabo iyo qofkii oo maanta dhan soomanay ayadan effective ahaan markii la fiiriyo lamid maba ahanba sokorta caadigoo la cuno lamid maaha marka wax walba dayactir baa lagu sameeyaa aad weyn bahda caafimaadka waxay sheegaan bisha ramadaan jirka in lagu sameeyo aad u weyn xaqiiqatan way jirtaa jirka maadaama uu sanadkii dhan uu waday metabolism oo every saacad kasta subaxii quraacanaya qofka qofka duhurka qadaynaya ee routine ay ahayd in break routinekaas la jibiyo
oo la dhaho bishaan oo idil waliba laba maalimaha saddex maalimaha bil markay shay la bedelayo behavior ama dabeecad shay qofka laga bedelay ama dhaqan la rabo qofka in laga bedelo waxaa loo qabto waa saddex ibir waa soddon maalmood marka waxay caddaynaysaa in qofka break uu jabshay metaboligii qasnaay sanadka dhan oo qofka duu wax kasta dadka badankoodna marka aan ku leenahay dadka dietka waa waxa lagu kala tagay dietkii aa sax maayo uu qofka markuu maanta dhan ka maqnaa bishaan sax maayo laakiin qaladaad kalena waa jirta dadkeeni markii afurka imaado waxaa arkaysaa emergency-ga inay xilliga markii la afuro ilaa cishaha u dhexeyso inuu jaam yahay waxaa dhaceysa marka inay overload cunto badan overfood boysnin imaaneysa oo cuntadii haddana nadiifa laakiin oo markii loo qiyaaso qofka ay noqonaysa overfood uu qaadanaya qofka maadana calooshin ee xirnin laba cuntooyin uu qaadanayo maaragtay haddana aa ka hadlayn dheylatirka aheed mushaari shoorobo iyo waxyaalihii la rabay inay jirka nafaqo siiyaan uu qofka uu ku nasto aysan aheyn oo annaga dhaqan ahaan iyo east africaba la sameynayo sambuus iyo macshare iyo waxyaalo badan oo ayaga ka kooban saliid ka kooban oo qofka markuu kasraatiska qabo kale maanta dhan afkiisa baanaay uu annaga mb oo naqaanaa qofka afkiisa xidhnaa waxaas ma lagu bilaabi karo lamana siin karo marka taasa ayadana waxaas leeyahay in bointi in la taabto u baahan oo mujtamaca ay u baahan yihin xoogaa inay xoogaa waxa ay isku sameynayaan dheelitada isku sameeyaan daawadayaal qaybi ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay doctor maxamed cabdilkariim kaariya ayaa barnaamijka martay igu ah oo ah dhakhtarka qalnimada guud ee isbitaalka darajaad specialist hospital ee magaalada muqdisho doctor su-aalihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan ku weydiiyo dadku waxay dhahaan waxnaba wax sidooda scientific evidence base ah waxnaba waxay dadku ay iska aweeshaan aada weyn laakiin markii caafimaadka ay imaado bahdiina waxay u tahay saldhig xaajinta warka aada weyn qof baa waxay kuleeyihi dadku basbaasa cunin gaasad qabtaa aada weyn arrintaas maxaa ka jira waxyaalo horta hore waxaa jira in la fahmo waxa ayaga ay yihiin u baahan kadib qofka asaa garoonsan kara maxaa cuni kartaa maxaaday cuni karin gaaska markasta soo nanoqdo la sheegaayo inta badan waa maaragtay acid oo meel ku jira caloosha loogu talagalay foodka inaa mataqaana oo burburiyo loogu talagalay markuu reflux uu sameynayo waa in tubadii ee afkii ay kala furan tahay ay kasoo noqonayso oo marka laabjeexa waxaa loo yaqaanaya tahay marka basbaaska wuxuu yahay factor kamida factorada reflexiga sameynayo marka sidaas darteed waa wax waxaa loo leeyahay cuntada basbaaska ku badanta ama cuntada basbaaska leh sidaa uga daawoodid mararka qaar waxaa dhici karta inuu ejbaloric uu yahay oo nooca bacteriyada keenta oo noocaas uu yahay uu leedahay qofki duleel ama uu sameysmay alsar uu meeshii uu ka samaysta nabar uu ka samaysta marka hadduu marka alsar oo kale meesha ka samaysto xaqiiqatan waa wax cad inaysan wax oo basbaas leh ama korkaagaba maanta haddii lagu tijaabiyo qeybta maqaarka koraa waa dareemi kartaa marka sidaas ay lamid tahay inaa basbaaska xadidaad aada ugu weyn lagu sameeyo waxaana u baahan waay dhaetka in laga galo ugu dambeyntii bulshada ku daawanaysa tv shoolkaa daawanaysa ee ramadaanka ku jirta maxaa kula talinaysaa alxamdulillah horta fursad ay tahay mas-uulka isbitaalkii darajada alxamdulillah fursad ay tahay inaa mataqaanaa mataqaanaa fursad ku helo inaa mujtamaca soomaaliyeed iga daawanaayo shabeelle t v inaan mataqaanaa laba eray oo aan u reebo marka koowaad alxamdulillah ilaahay wuxuu nagu manaystay bil ramadaan sax waaye bil caafimaad waaye haddana waxaa loo baahan yahay dadkeena soomaaliyeed in ay aada uga bartaan waxyaalaha ilaahayna daawada ummadii oga dhigay iyo waxyaalaha ayagii isku damage garaynayaan qofka uu garoonsan karaa waxyaalaha markii talo laga siiyo waxaa wanaagsan inuu taladii hadduu uusan qaadanaynin uu ku sameeyo baaritaan waana mujtamaceena midda ka maqan oo mujtamaca kale marka aad wax u sheegto waxay sameynayaan inta aad u sheegto inay baaritaan ku sameeyaan kadibna wixii ka anfaco oo badan ay ka qaataan meeshaas waana waxa dhakhtarka uu awood u leeyahay laleeyahay consultant waa inuu talo bixin uu sameeyo ramadaanka maadaama uu maalintii o dhan la soomanyahay
habeenkii la afuray waxaan aad u jeclaalahay dadka diabetiga gastritiska cudurada oo mataqaana majorka holiska la wada yaqaano qaba in ay dietkooda iyo waxa markaas ay cunayaan wax sahlan inay noqoto ha cuno fudud oo noqoto ha bahasha heavy laga dhigin bahasha saliid badan iyo laga dhigin bahasha laga dhigin ma aragta basasha iyo waxyaalaha badankooda sidaas waxa qaarkood waa laga sunayn karaa oo laba ama saddex ama afar dhaqaatiir naftirkeenna waa cunnaa laakiin micnaheeda maaha qofba qafa usii darano qofkay u daran tahayna in laga xoogaa laga yareeyo oo wixii kale oo badan oo calooshiisii markaas gali karo oo nafaqada u ah oo qofka lagu basit looga dhigo maxaa brotiina maxaa intaasa lagu qiyaas qaata marka hore cuntada afka la gelinayo wax kastoo subag yeelana ramadaanka waxa waaye waa inaa hortooda meel iska haa baakin la geliyo xilibka iyo idaha iyo waxaas baakin inay galaan bishaas waxaa recommend garaynaya mushaarida mararka qaarkood qamadiga waxyaalihii markaas saasoo kale fudud ayagana tukoo side effect leeyihin laakiin inay kuwaas xoogaha waqtigii hore ay ku qaataan shoorbada iyo wax loo yaqaano oo kale afurada ay ku qaataan iska ilaaliyaan waxaas dubnaashaha ay u badan tahay taasaana ugu badan wax emergency-ga bisha ramadaan ayada haddana la arko wadahay daawadayaal intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka taxanayaasha ahaa ee aan ku talagalnay ku saabsanaayay bisha ramadaan barnaamijka waxaa marti igu amaaday gaartay doctor maxamed cabdikariim gaariye oo ah dhakhtarka qalnimada guud ee isbitaalka darajaad specialist hospital ee magaalada muqdisho doctore aad baan kugu mahadcelinaynaa waaaada u mahadsan tahay anigu maxamed cabdilaahi oo idinle nabadgelyo ramadaan kariim premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastarkaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet